oo ay ugu horeyso warqad eedeyna oo naga soo gaadhay xeer ilaalinta oo ay ku dalbanayeen in cawr xasan daad mudanaha lagala noqdo xasaanadda dalow kala noqdo si ay dacwad ugu soo oogaan. insha allah waxaan samayn doonaa warqaddaa waa la akrin doonaa. warqaddu markaa anigay soo gaadhay guddoomiyahay ku socotay adminis guddoomiyaha haddii ku socotay macnaheedu golahay ku socotaa wey. anu markii qoladii lahayd baan u gudbiyey oo xaqa u lahayd oo ahayd guddida shuruucda iyo cadaaladda waxaana ku yidhi ka soo tala bixiya waxyaabaha ama qodobada uu adeegsaday xeer ilaaliye ku-xigeenku ama xafiiska xeer ilaalintu oo u qaybsanaa dastuurka iyo xeeroosaadka sax ma yihiin oo arrintan u adeegsaday sax ma ku yihiin mise waa khalad. taa ka soo tala bixiya golaha uga soo tala bixiya kadibna wixii markaa go-aana golaha iskale oo ama oran doonaa markaa u tala bixisaan waa khalad ama waa sax. warqadda marka la akriyo waxaa la akrin doonaa warqaddii inaan ugu gudbiyey guddida shuruucda iyo cadaaladda kadibna waxaa la akrin doonaa tala bixintii guddiga. waxaa la akrin doonaa warqad kale oo iyana saaka la soo gaadhay oo ah dacwad kala laabasho wax ku magacaaban. waxaa kaloo iyana la akrin doonaa insha allahu warqad kale oo aanu taa iyada laftigeeda iyo tii horeba aanu kaga jawaabnay oo labadaba kulminaysay. intaa marka la akriyo waxaa jiri doonaa odayaal mudanayaasha ka mid ah oo isxilqaamay oo odaynimo hawsha ku galay iyana saaka aanan hore aanu waxba ugala socon laakiin saaka ii soo gudbiyey hawshaas baru intaanu furmin ka hor oo ah mudanayaashii gobolka mudug oo leh hawsha anagaa galay. marka laakiin horta waxaa muhiima golaha wax alaale wixii soo gaadhay oo qoraal ah oo xeelaalinta eedayn ahayd iyo jawaabihii in insha allahu ay akriyo xoghayntu kadibna markaa insha allahu golahu isagu uu go-aan ka qaato. odayaasha laftigoodana aynu dhegeysano. waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha siduu u akriyo warqadaha aan ka codsannay inuu akriyo. waana mahadsantihin. guddoonka iyo mudanayaasha asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waxaan akhriyayaa insha allah warqad naga soo gaartay 30kii bisha 10aad 2019 xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda puntland. warqadan oo ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda puntland og madaxweynaha dowladda puntland ujeeddo codsi xasaanad ka qaadis iyo ogolaansho ku oogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda puntland. mudana guddoomiye xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda puntland isagoo fulinaya amarka xeeladaha guud ee dowladda puntland oo ah dhaqaajinta dacwaddan si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. wuxuuna qoraalkan kuugu soo gudbinaynaa sida ku xusan ujeeddada sare. faahfaahin. mudana guddoomiye xafiiskani markuu arkay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda puntland siiba farqadda 6aad qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 220 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. xafiisku markuu tixgeliyey qodobka 19aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda puntland qodobka 23aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda puntland
qodobka 24aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xoroosaadka golaha dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. haddaba taariikhdu markay ahayd 26 bishii tobnaad 2019 oo ahayd maalintii uu furmayey kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaa kulankaas hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda dowladda Puntland. kuwaasoo xadgudub ku ah qodobada sare ku xusan. haddaba mudane guddoomiye, xafiiskani wuxuu weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si uu ugu soo ogo dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobada kale ah 69 iyo 70 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo horjeeda maxkamadaha awoodaha u leh ee dhegeysiga garmaqalkiisa. Gabagabo, mudane guddoomiye, mar labaad xafiiskani wuxuu weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu ogo dacwad ciqaab ah. sidaas oo kale, haddii aanu ogolaatid, waxaan dib idinku soo gudbinaynaa qoraalka eedaynta. waxaa ku saxiixan ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xareed Faarax. wabilaahi towfiiq. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. insha allah waxaan raacinayaa warqadda markayna soo gaartay kadib, guddoomiyuhu wuxuu waraaq u qoray tixraaceedu yahay 111/2019 kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, kuna taariikhaysan 30 bishii tobnaad 2019. guddiga shuruucda iyo cadaaladda dowladda Puntland ee Garowe. ujeedda kasoo tala bixin. mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 8aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, isla markaana tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay ku-xigeenka xeeladaha guud 7/113/2019, kuna taariikhaysan 30 bishii tobnaad 2019, kana soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda Puntland, kaasoo ujeedadiisu ahayd codsi xasaanad ka qaadis iyo ogolaansho ku ogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kor ku xusan si aad uga soo talabixisaan uguna soo gudbisaan golaha wakiilada dowladda Puntland. allah mahadle. waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. kadib waxaan akhrin doonaa warqadka insha allah oo iyada kadib guddigaan usoo dhaweynaynaa si wixii aan insha allah uga codsanay baahkii waxay kusoo kala bixiyeen ay ugu soo jeediyaan golaha. sharaf haddii ay joogto. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa qoraalka uu xoghayahu sheegay, waxaa naloo soo gudbiyey qoraalkaas guddoomiyuhu nagu weydiinayo soo jeedinta ku-xigeenka xeeladaha guud uu ku dalbanayo xasaanadka qaadka mudane Cawil Xasan Daad. kadib markii aan qoraalka akhrinay, jawaabtii baan rabnaa guddigu ay isku raaceen halka idinka akhrino. mudane guddoomiye, mudanayaal, marwuu guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiilada iyagoo tixraacaya qoraalka sumadiisu ay tahay xaaga da-ba-la-hal-hal-2019, kuna taariikhaysan 30 bishii Oktoobar, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada. ujeeddadiisuna ay ahayd guddiga shuruucda iyo cadaaladdu arkaan kana soo kala bixiyaan qoraalka sumadiisu tahay rifar xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud 7/113/2019, kuna taariikhaysan 30 bishii tobnaad 2019. ujeeddadiisuna ahayd codsi xasaanadka qaadista iyo ogolaansho ku ogid dacwo ciqaabeed xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. guddiga shuruucda iyo cadaaladdu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 131 64
faqradihiisa 6 iyo 17aad markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa 8aad 9aad 10aad iyo 19aad waxaa u soo baxday in xildhibaan Cawil Xasan Daad waxa weeye warqadda dacwada waxa ay daahrayd baaqada ku ka hadlaya in xildhibaan Cawil Xasan Daad su-aasha uu weydiiyey 26 bishii 10aad ku weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64 faqradiisa 6aad oo si cad ugu ogolaanaya xildhibaanka kormeeridda dhaliilidda talo ku biiridda siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadda xukuumadda in qoraal ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud aan waafaqsanayn dastuurka uuna ka hor imaanaya qodobka 64aad iyo qodobka 131 ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa kor ku xusan 3 in aanay jirin dastuur iyo xeer hoosaad iyo qawaaniin kale oo uu ku kacay xildhibaan Cawil Xasan Daad mana jirin wax qadaf ah oo uu golaha uu kaga hadlay 4 in xeer ilaalinta oo ka mid ah hay'adaha garsoorka loona baahnaa inuu ilaaliyo sharciga shaqadiisana u guto si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah ay muuqato in loo adeegsado dano siyaasadeed taas oo xadgudub ku ah xuquuqda dastuuriga ah ee xilgudasho iyo xasanadeed ee xildhibaanka in qodobada qaanuuneed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka uu cuskaday xeeraalyuhu aanay dembi ka dhigayn su-aasha mudane Cawil Xasan Daad weydiiyey madaxweynaha balse ay waafaqsan tahay qodobka 64aad faqradiisa 6aad iyo 17aad kaasoo awood u siinaya in golaha wakiiladu u yeeri karaan mas'uuliyiinta sarsare dowladda waxna ka weydiin karaan shaqooyinkooda ay dalka u hayaan kuna dhaliili karaan 6 ku-xigeenka xeeryaha guud wuxuu baalmaray guud ahaanba habraacii sharci ee wada shaqaynta golaha wakiilada iyo garsoorka una degsan dalabka xasaadka qaadista xubnaha golaha wakiilada xubnaha golayaasha dowladda markii ay jirto dacwad ciqaabeed oo sugan waxa uu warbaahinta geliyey eedaynta aan sharciga waafaqsanayn ka hor inta aanay soo gaarin xafiiska golaha wakiilada arrintaas oo ah xadgudub sumcad dilid iyo dacayad siyaasadeed oo loo geystay mudanaha iyo guud ahaanba golaha wakiilada kana baxsan nidaamka garsoorka falkaas oo xeeraalyuhu ku kacay waxa uu caddaynayaa in uu isaga laftiisu og yahay in qoraalka uu soo gudbiyey inaanu sharci ahayn maadaama uu warbaahinta geliyey propagande isaga laftiisu kalsooni ku qabo inaanay sharci ahayn bay u muuqataa haddaba guddigu iyagoo ka duulaya xilka iyo waajibaadkooda ku cad qodobka 62aad faqradiisa 1aad ee xeer hoosaadka iyo qoraalka guddoomiyaha iyo ujeeddada sare ku xusan tahay waxay golaha wakiilada u soo jeedinayaan 1 maadaama aanay eedaynta iyo codsiga xasaanadka qaadista waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo qawaaniinta Puntland inaan goluhu aqbalin dembiga ma gelin mana jirto cod xasaanadka qaadis ah oo goluhu aqbala inaanay jirin baan soo jeedinayna 2 in golaha hortiisa looga yeedho xafiiska xeeraarinta guud si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa 17aad si wax looga weydiiyo xadgudubka uu ku kacay uu kula kacay sharciga iyo xasaanadda dastuuriga ee xildhibaanka allah mahadle xubnihii guddiga halkan ku saxeexan xildhibaan saadiq abshir gayaad xildhibaan mursal cabdi farasle xildhibaan cabdiqaadir xareed xildiid xildhibaan ismaaciil cabdi abtiile waa mahadsantihiin maxamed ismaaciil siibad baa xildhibaankaas ugu saxeexan yahay waa mahadsantihiin waxaan u gudbi doonaa wakaalada iyo odayaasha warbixintooda odayaasha isxilqaamay
mudanayaasha ahaa laakiin waxaan rabaa inaynu ka hormarino horta oo aan qaba anigu inaynaan horta aanay arrintaasi saxa ahayn goluhu inuu codayo aqbalinna cawinan xasaaradda laga qaado taasaan qabaa horta in loo codayo inaanay sax ahayn oga gudbo borseeskaan mari doonaa waan raacin doonaa intaa markaan aftaro ayaan waxaan geli doonaa warqaddii dambe naloo soo qoray jawaabtii dambe aan ka qoray ayaan insha allahu marin doonaa بسم الله الرحمن الرحيم warqadda sumadeedu tahay ku-xigeenka xafiiska xeelalaha guud 7 xariijin 116/2019 labada bisha 11aad 2019 kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland og madaxweynaha dowladda Puntland ujeedo kala noqosho codsigii xasaanadka qaadista mudane guddoomiye xafiiska ku-xigeenka xeelalaha guud ee dowladda Puntland isagoo fulinaya amarka xeelalaha guud ee dowladda Puntland waafaqsan qodobka 12 ee hab ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qoraalkan ugu soo gudbinayaa sida ujeedada sare ku xusan mudane guddoomiye xafiiskani markuu tixgeliyey qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed mudane guddoomiye xafiiskani markuu tixgeliyey heshiiskii dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland laguna xaliyey kiiskii taagnaa isagoo fulinaya amarka xeelalaha guud ee dowladda Puntland ahna kala noqosho codsigii xasaanadka qaadista ee lidka ku ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad ee hore kuugu soo gudbinay gabagabo mudane guddoomiye xafiiskani wuxuu kala noqday codsigii xasaanadka qaadista xildhibaan Cawil Xasan Daad maadaama uu heshiis dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xaliyey kiiskii taagnaa isla markaana xafiiska xeelalaha guud ee dowladda Puntland uusan dhaqaajin karin dacwad ciqaab ah dhib la'aan si waafaqsan nidaamka qawaaniinta guud ee degsan dowladda Puntland allah mahadle waxaa ku saxiixan ku-xigeenka xeelalaha guud Maxamed Xareed Faarax waxaan raacinayaa insha Allah warqadiina ka baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland kuna taariikhaysan 2 bisha 11aad 2019 oo maanta ah ku-xigeenka xeelalaha guud ee dowladda Puntland jawaab celin mudane xeelaliye anagoo tixraacayna qoraalka sumadiisu tahay ku-xigeenka xeelalaha guud xafiiska ku-xigeenka xeelalaha guud ee dowladda Puntland 7 xariijin 116/19 kuna taariikhaysan 2 bisha 11aad 2019 kana soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeelalaha guud ujeedadiisuna ahayd kala noqosho codsigii xasaanadka qaadista waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa jawaab celin arrintaas ku aadan mudane xeelaliye markaan arkay qodobka 64 ee dastuurka dowladda Puntland markaan arkay qodobka 8aad ee xoraasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa 3aad ma jirto wax heshiis ah oo aan ogahay oo xukuumaddu la gashay golaha wakiilada dowladda Puntland maadaama aan ahay afhayeenka golaha wakiilada dowladda Puntland sidaas awgeed qoraalka codsiga xasaanadka qaadista mudane Cawil Xasan Daad waxaa goluhu uga jawaabi doonaa si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta u degsan dalka waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
cawl inaan beriyeelo oo aan u codayno wixii loo adeegsaday oo xeero ahaa inay khalad ahaayeen oo cawla ku beriyeelo oo loo hagaajiyo kadibna markaa aynu arrinta sulxiga aynu u geyno marka waxaan qabaa arrintaasaan u gelinayaa yaa qaba haddii la qaado yaa qaba yaa qaba cawl ina soo jeedinta guddiga yaa qaba in cawl beri yahay dembina aan lahayn soddon iyo sagaal mudane yaa diiday yaa ka aamusay mudanayaal aada iyo aad baad u baxsantihiin wixii taa ka dambeeya sulxi iyo heshiis iyo wanaagga dhan baynu oqon lahay annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasanadna ma aha belo kalena ma aha wax kalena ma aha wax fogeyna ma aha wax xumayna ma aha ilaahay baa sidaa lagu og waa idinka ilaalintiisa golaha ilaalintiisa wey ilaahay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoraa sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiyey ka u jebiyey ka ruxunta badbaadada golaha wey wax mas-uuliyaddana saarayna wax kale ma aha inaan golaha badbaadino oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey ilaahay baa sidaa lagu og wax daroo kale aan garanayna ma jirto sulxi baan oqon lahay wanaag baan oqon lahay hawshaas sidaasay ku gabagabowday wixii kaloo odaynaya wixii kaloo sulxiya waxalaala waxaan ka qabnaa ma jirto diyaar baan ugu nahay insha allahu cawl baan siinayaa oo codsaday dastuurka ilaalinta sharafta mudanayaasha iyo ilaalinta iyo qiyamka guud ee dowladdeena puntland sharciyadeeda sidaad la socotaan waxa weeye anigu waxaan ahay xildhibaan idinka tirsan oo idinka idinka mida waxa anuga markaan dembi galo golahayga ayaa dembigaan galay igu qaadi kara igu ciqaabi kara igu ganaaxi kara anshax marin leh wax kasta oo maaragtay qaynuuna wuxuu inoo yaallaa hoosteenna oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeer hoosaadkeennii oo inoo yaallaa waxaana aada iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin ilafac ahayn sharaf darro ah aad dhammaan golayaasha dowladdoo dhan wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembi la'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su-aal u weydiisay oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh waxaad dareemi kartaan qofka maskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibbanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiifa iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan mudane guddoomiye mudanayaal waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada walaalahaya oo aan isku deegaan doorashada nahay oo dadaalka badan odaytinimada galay oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay waxaanan aad iyo aada ugu mahad celinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan taariikhduna ay xusi doonto aniguna aan taas oo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay dhammaan golaheenna waxaynu nahay golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu yidhi awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uula waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin walaalkay madaxweynaha anuu wax khalada ma weydiin su-aal saxaan weydiiyey madaxweyne cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anuu shaksi ahaan runtii mana jirto saxaafadna kama hadlin cidnana kuma eedayn laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida
iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhaxli doontaan inaad u samayseen waxaan rabaa inaynu inagoo midaysan isku aaraa ah wada jira aan kala jirin hal meel wada soconna wixii wax sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelannay in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa innaguna wixii dhexdeenna oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin aad iyo aad baan u mahadsantii waan idin salaamaya allahi wabarakaatu salaan kadib mudanayaal xildhibaano baynu nahay waddanku sharci buu leeyahay dastuur baa jira xeer hoosaad baynu leenahay xubinta xildhibaanka ahi maaha inuusan gafi karin xildhibaanku wuu gafi karaa dadkaynu ka mid nahay bini aadan baan nahay qofku wuu khaldami karaa arrintan haddaan u fadhinaa waxay ka dhalatay su-aashii 26 bisha uu madaxweynaha weydiiyey xildhibaan mudane cawil xasan daad bay ka dhalatay waxaa laga yaabaa dadku aad bay u falanqeeyeen mudanuhu xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha su-aal weydiiyo laakiin xoogaa waxaa laga dhadhansan karay in maaragtay xildhibaanka su-aashiisu ay xoogaa ka yara baxsaneed anshaxii maaragtay madaxweynaha sidii wax loo weydiin jiray arrintaas iyadaa marka waynu ka hadda waynu ka jawaabnay mana ahay wax xeer ilaalin iyo bannaan inuu baxday haddii innaga dhexdeenna wax ka dhacaan baarlamaan bayna innagay tahay dhexdeenna wixii guddi anshax baynu leenahay haddii xildhibaan khaldamay waxay kardina gudaheena ku xallisanno waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa xubnaha sharafta leh inaynu insha allahu su-aalaha aynu weydiinayno ciddii noo timaada oo aynu la xisaabtamayno ama wax kalena weydiinayno su-aalaheenna iyo inay isleekaadaan iyo maaragtay iyo sharafteenna xildhibaannimo intaas waxaan uga gudbayaa